brother in the house. صاحب يا الملو البوجوكتين واني السلامي. يا بنت عبد الله. Live from the Bad Studio. منال بنت ورسموك سلامي. قدر ليو لونج تايم مان عاوة وحان كشا كين رمنا تسوين صومالي كدعي عاوة سيدوك الوحا اي مرتيا صعيب كين عبستار فرم تامبرا عبستار هرتو دوتك انان اسبرا تامبرا تمر كوري نوردين ايس تاو كجرا والله بلا قرحي صابك بدالك قرحي صابك بدالك نلعلس لجن قدر ليمو نور الدين بوس كمقالة ده كين محمد وكو سلامني كين جامع ميا معامي حسن اويس وكو سلامني ان شعبك الصوماليات ميلو البوجوكتين وان سلامي نا وانيقا يا صاحبك يا عبستار فروم تامبرا بس هذا اللي سنكتا قدر اللي سنك وان سلامني ميلو البوجوكتين عا وحن ربنا رصد وكو سلامنا صاحب بضي غالقة ان وحن ربنا اسد بوجو فروم جرملكا صاحب قالي هلكن كجرا من عمر واوري اذا ماذي ما شاء الله een shacabka Soomaaliyeed oo horto waxaan ku qoslanay mid qana xalay nin ayaa soo galay mugtay Facebook markuu wuxuu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed wax gaar ma laha Suudaan oo kulayl ka jiro ayay tageen message kama fureen ayaga furay oo dhan Minnesota oo qabowga adduunka ah dhul kulayl ayagu ka tagay ay Minnesota hadana garacs ka sameeyeen bad Libya ayadoo lagu dhamaanayo ay Soomaalida socdeen wuxuuna Soomaalida soo dirsan kadib East Africa ayada qabsareysa أنا مركّب فير شيء وحش شيء لأن وحوى نفطر وغمارة أنا وداوين وغرو يا نهني كاس مركّب فيديو كاس وحوى أذاك جوكر واي رنتو نشيء وحليه سامار وادا ساس وادا صار تطفي عوانا أنا جا لكن مهم ده بحيث هاي ده كمركّب سامار لذا مركّب قف كجيسي أهو الدبال أدوك عسرية تحسن داوين كده جود بينا لما يو حلو حان صار لي سوير تابت قطب هربارتي نكد واجيو معلمها وحليه بي dowladdu waa taageersay qof walba Soomaali ah horta dowladdu waa taageersay sababtoo ah anaga dowlad la'aan maba qaadan karnaba qofka Soomaali ah waa inuu leeyahay dowlad qaran madax banaani it's a survive somehow iyo dhul iyo diin leena qofna kama soo horjeeda taas wiintaas oo ku sidana wala shay dhamaan fanaaniinta shukr sindiko asxaabta dhawaa islaamayna waxaan rabaa cawada programkan wax kale uma soo gelin waxaan rabaa Soomaalida qarxi sooba markaan ka soo tago hal arina raba caawa halka ina ka cadeeyo qofka waxa libintiisa waa inuu banaanka keensada war harta aaniga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waa taageersanahay wala raisul wasaaraha hadhin wala madaxweynaha hadhin wala wasiirada wala xildhibaanada aaniga dawladda waa taageersanahay laakiin dawladda waan mucaarad karaa haddaad adiga dawladda jeceshahay oo aad mucaaradnimadeeda iyo xumaanteeda adiga aad wax ka sheegi karin anigu waxa ahay shakhsi Soomaaliyeed oo dawladda taageersan waxay qabtaan runta ka sheegaya waxay qaba waayeen oo lagu dhaliili karana banaanka keenay aniga saasa kaaga duwanahay adiga ay qasbin aniga haddii dawladda qabiil ku jeceshahay haddii murusada tahay iyo haddii mareexan tahay adiga ku taala labadaas aniga shaqadeeda ma haddii laakiin dawladda Xasan Sheekh bax YouTube ka ku laabo waataan dhaliili jiray waataan wax ka sheegi jiray waataan Xasan Sheekh dhigi jiray waa tuug waataan markuu jigjiga tagay aan dhigi jiray wuxuu dalka siiyay gumeysa Itoobiya oo soo jireenka ah markuu Kenya ku sujuuday waa waxba ka sheegay farmaajo sababta uu aamusan ka maxay dawladdan qofki amaano waa wadani qofki ka soo horjeestana waa nin xun taas aniga ima galeese haddii aad ku galeeso anaha igu qasbi fikirkaas waxaan caaw soo galay inaan cadeeyo fikirkeyga halka inaan cadeeyo waxaan aaminsanahay anina Soomaaliyeed aan ahay ama wiil Soomaaliyeed gabdhaha wiilna dhaan jecelay ee jecelay mut nin waa dhibaaya gabdhaha wiil ee jecelay wiil Soomaaliyeed ah soo waxa dadaw nin Soomaali maraba anayna wiil Soomaaliyeed ay waxaan rabaa inaan si geesinimo leh halkan ugu cadeeyo afkaarteeda dawladdan
anigu dowlad diid miihi dalkeygana ku doorsan maayo inuu burburo inuu qabiil ku laabto inaan maanta habar gidir iyo abgaal iyo bareexaar iyo xawaadle iyo murusada iyo shaqaa loo joogay dhulbahanta inaan ku laabto anigu iyo qof kastoo soomaali oo damiir leh ma rabo. Laakiin dowlad markay meesha imaado, dowlad fi Obama oo ah last president oo America madaxweyne ka ahaa, haddana waxaa Trump wuxuu mucaaradsaya Trump, taasna micnaheedu ma inuu qaranka America naceeb yahay. Marka dadkan qabiilka jecel ee weliba runta markaa sheega murusada iyo mareexaan u badan oo aan dowladda markaa ka sheegna buf nagu soo dhacaya, anaga fiiri haddan kuu sheega aniga igama celi karta afkaartayda, ha daalin adi walaa kan soo socdo ilaa in adeerkii hadduu noqdo, hadduu wax sameeyo waan mucaarada aniga, hadduu wax fiican sameeyana waan taageeraa. Adeeg kuu taalaa haddaa qabiil jecesha ood qarani madaxweyne hadduu kugu cusub yahay iyo hadday ra-iisul wasaare kugu cusub yihiin, ha karkarin. Kuwa qabiilka dartiis dowladdan dhabarka xigsaday oo aan aqaano fanaaniin isugu jira oo aqaano kuwa ruwaayadaha sameeyo oo aan weligood siyaasad ka hadlin oo aan weligood madaxweyne iyo ra-iisul wasaare meel madaxweynihii kan ka horreeyay wallaahi ma yaqaanaan. Ida Cabdullaahi Farmaajo ku salaam abaay, waa ku salaamay ani ma reexaan ma necbahay, waa dad walaalihiya anigu murusadaan necbahay, waa dad walaalihiya. Qof aan necbahay oo Soomaali ah ma jiro. Laakiin dulucda hadalkayga wuxuu yahay, haddaad adi qabiil ku taageertid dowladdan aakhirana ahlunaara tahay, adduunyana waxaa ku tahay daalim. Been kuuma sheega dadkaas ka waababsatay babababababa war daahir calaso maxaa ka rabtay fiir daahir calaso examr usoo qaadanaa. Xasan sheekh ayuu sharcayn jiray, daahir calaso xasan sheekh uu sharcayn jiray. Waxaan ilaahay markaati cawada iga yaho shacabka Soomaaliya hortooda ku qiraa, kuwo badan oo abgaalna ceebka buuxa ayaa u sacbin jiray. Xasan sheekh markuu ceyn jiray abgaal fiiri maanta cawada waxaa qabiilku ga dhaawacita Soomaalida dhadhanka runtaa la taabsiyaa dhadhanka ani ma cabsado cadkeygana banaankaan keensadaa. Weligee daahir calaso ama qof abgaal intuu daahir calaso wax ma dhihin dee maxaa aniga abgaalaan nahaye maxaa wacayna ilaa in loo sharaxo maane. Daahir iska dhaafee salaad cali jala abgaal ay jira xasan sheekh cali maxamed geedi wax ka sheegi jira xasan sheekh waxaa wax ka sheegi jiray ninkii yiraa cabdu cali gees wala jibriila madaxweynaha oo nin waxay islaa xasan sheekh wax ka sheegi jiray. Waay markii oo Farmaajo wax laga sheego mareexaanka nasabka ah kama hadlayani mareexaanka nasabka ah weligood mareexaan kursi kuma cusba 20 sano 30 sano ay wadanka ka talinayeen. Haddii jago wax taraysana mareexaan waa kasoo dhargay, mid u baahan yahay maanta maaha mareexaan. Beesha mareexaan waxaan ku amaanaa horta murusada camal uma fagfag badna iyaga mareexaan. Dowlad of course wiilkooda waaye, qaarna siyaasada ku nici karaan, qaarna way mucaaradi karaan, qaarna way taageersan karaan. Laakiin walaalahay murusade oo waxaa la yaabanaya shalay marka xasan sheekh wax ka sheegi jirtay ana in adeerkiisa ah inaan commentiga kaaga dhaho xasan sheekh waa tuug markaa tiraa wallaahi waa sax mudani waa ku dhihi jiray. Laakiin maanta xasan cali qeyre markaa taabto babbabbab maxay xasan cali qeyre magaxi taari xasan cali qeyre waa nin hawiya ah, ana hawiya ah maxay taa wax xasan cali qeyre iiga xigsanaysa adi xasan cali qeyre igama xigtid runtaa la rabaa. Meeshaan fiir waa igu badbadatay, waa igu badbadatay arrintan qabiilkii wax ka sheegtay xasan cali qeyre wax ka sheegtay baqbaqdaas aniga cabduqaadir cali siyaad booskaani dhahaa fiilana ku noolahay xorbaa waa aragtideeda waddan waxaa jooga qofku wuxuu rabo u dhihi karo, wuxuu rabona mucaaradi karo, waxaa rabona aan muxaafadi karo. Haddaan si kale u dhaha xataa dowladdu waa mucaaradsana maxaa qaadi kartaa adi nothing mis dagaalna labadeena marka dowladda dartii ma isu dagaalaynaa dowlad oo adigu mushaar ku siinin dowlad adi aan ku aqoonin miyaa isku dagaalna anagoo dad walaalaha oo shacba shakiyati bentee miya bradaro. Dadka runta marka fiiri bini aadanka runtaa dhibto aniga waxaan diyaar kuula ahaa madaxweynaha hadduu aabahay qabriga ku jiraa ilaahay ha u naxariistay hadduu aabahay madaxweynaya adi waa mucaaradi kartaa sababta dowladda waxay u samaysan tahay mucaarad iyo muxaafad. Sidaas darteed aniga kugu caay maayo war fiiri ninkii la taabid yuu yahay waa nin adeerkay suuduu xiran yahay funaanada u xiran laami la dhisaayo nin suun wato oo suud wato oo tay u xiran yahay oo laami intoo badil qabsada laami igu sawir inay tahay ilaahayna waa og yahay malaa'igta xataa ogtaa inuu iska dhaafay maxay ay aan ka doodna dadka waa u doodi kartaa dadka dowladda taageersan aan ka dhexgalo horta haye horta waxaa jirto booska arrin oo waxaa jirto dadkan wajigaada tus eebo adduunka caalamka oo dhan hadda waxaa la sameeyaa kartoonia waa ku salaam walaashay caalamka waxaa la sameeyaa waxay tahay madaxda caalamka markay meel furayaan meel mashaariic ama meel dhismo markay noqoto ama meel dhibaato ka dhacda markay noqoto madaxda ayagoo libisan way yimaadaan waxaa jirta wax la dhiirigelin
horta soomaalideen waxa qalad u fahannay oo dad badan ay u maleeyaan nin madaxa maanta markay ku arkaan meel laami ah ama meel jida oo wax ka sameynaya igu sawir horta waxa qalad ay igu sawir horta meesha anaga dadka madaxdeena aan dhiri gelin waxaan ka hadlayaa qodobka sawirka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama taabta oo ku sheegaya ama wasiir oo balwaynaha soo jeeda noqdo ana hadda waxaan ku tusi karaa meelo badan oo adduunyada maaragta madaxda ayagoo dhisma ay tahay inay tagaan oo laba marisaan gacanta ay ku leeyihiin ay sii marayaan soo marayaan macnaheeda ma aha ninkan waa la ogyahay wuu libisan yahay ma sameynayo okdadka waxaa lagu dhiirigelinaa inay madaxdiiba sameynayso dhanka siyaasadda ama saxaafadda markaad u eegno qodobkan walaalkii cabdistaar uu ka dhawaajiyey fanaankii qaaliga ah waxaa la dhahaa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha gudaha ama guddoomiyaha gobolka ayaa xariga ka jaray safaarad hebel ama laami hebel xariga ka jara waay laakiin taram weligaa jidka minnesota asoo badinhaysa marta weligaa shaqo kuma laha waay maba sameeyaba weligiis laakiin laami ma inta badin qabatid adoo labisan lama laami adhisaysa adi maanta maa naftaada ku sheegay horta midaa jirto aniga ma qaadanay wixii oo ujeedo oo been ah ma qaadanay laakiin haddaad dowladda taageersan tahay ilaahay ayaa kugu naaraya haddii dowladda wax qalad a ku taageertaadi ummadda ka dhexeysaa dowladda hadday wax wanaagsan qabato waa taageersana aniga farmaajo waa run guulaha farmaajo u gaaray dhiigga ay ka rabo iniyo waa waa maya horta hal mid aan kaa dhexgalo horta dhammaan ummadda soomaaliyeed horta aad baan u salaamayaa markii hore inaan salaamay ahayd laakiin adiga hadal iga dhexgalay horta waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel waliba ay joogaan dhibaatadii ka dhacday 14-kii bishan musiibadii weyneed ee ummadda soomaaliyeed qabsatay marka midda horta aan ku leeyahay waxay tahay horta soomaalida horta ninkii xeel u qabto mar waliba horta waa eedaysan yahay soomaalida waxay kuma madaha hasha ninka guran garaaca meel walba ka garaacan fursaan waraan ku siinaya haddii mataqaana farmaajo ama qayre ama taabid ama labada guddoomiye golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare haddii wax ay sameeyaan waxaan leenahay aaadhawax sameeyaan waxaan leenahay igu sawir waa firiya haddii ay guryahooda joogaan ama xafiisadooda joogaan waxaa leenahay dadkii wadankana madaxda u ahaa guryahooda jiifaan marka sheekada soo ma noqonayso ninkii hadda kool geela faraha badan lahaa markii geela laga dhameeyey oo yiri haddii aan hadlo geeli la deymaa haddaan hadlana waa afsalax kutaasaa ka dhexgalo horto kartuun waa ku salaamay sidoo kalena waxaan rabaa inta doodan ku dhex jiro haddii aan ilaaban waa gooni doorashada somalilan walaalaha somalilan ee doorashada hadda bishan soo socoto samaysanaya waa urajeynaa guul kuna quusqaata waxa xambar ama koonfurta soomaaliya ka socdo haddii faysal cali waraabe uu guuleysto haddii uu guuleysto ciro haddii uu guuleysto muuse biixi ama qof kale haddii xataa uu guuleysto waa nasiib jagadu kursigan hal qof baa fuulaya waxbaha uga caroonaa kolley taasna somalilan aan tala ku siin lahaa waxaad haysataan maanta xataa afrika lagama haysto taas aan ka gudubno ninhow madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama farmaajo ha noqdo ama xasan cali kheyr ha noqdo qofka horta ani damiirka waxaad maanta isweydiiyey sababta se 400 oo qofaa dhimatay fiiri 400 soomaaliye ani intii mucaaradsanna waa walaalahey intii muxaafadsanna waa walaalahey muhiim maaha qofka kuma mashquula haduu mucaaradsan yahay fikirkiisu kaadla aniga sida ugaadla camal ugaaldooya waxaan rabaa 500 oo qof oo go'day ninka camera ee kusoo dhacaysa maxay tahay horta igu sawir maxaa keenay igu sawir meesha oka maya maya taasi su-aasha dadweynaha weydiiyo adi kuma weydiiyoyo 500 oo sawir adoo siduuta waxaan ma qabanoo sid beenaha ka sheegi naftaada okay shacabka waxaa la rabo markay warbixinayaan madaxweynihii maanta wuu imaaday dadka wuu caawiyey maya maya dhiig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 dh
متقعنا واحد ديك سوق صدعي كان عشان بقول قفل جيلي تاني أوكي هل من كل شيء هرتو الدنيا ده دولة الصومالية أما وطن كصومالية مركي حقيقة ده دفتر لقى حلو يضمن متقعنا ولا جيد ده كلام فعلا داير فريق أكسلان ولا شيء بالي قاه مدة جرت واحد هرتو الصومالية ووطن صدنا صنا بربورس معي واي وين عذقت هاي لبس صنا يسدح صنا يعفر صنا يشان صنا إني هرتو كسر كبسته أرتو واحد دعي ومصيبة عندنا مهر جوكسن كرتو عندنا مبتدي كرتو. باقرت. دبعت هذا دعدي ومدة الصوماليات أيكو هذا دعدي هرتو. وحقيقة أمريكا لقى حلو. أيه. إن قلت كذا أنا ما أهين إنا فرماجة يقير يو
ama laamaha amaanka kaliya aan saarna maaha horta wadan sidiisa waxa badbaadiyo waa dadkiisa ee maahin ee maahin mataqaana ii sheeg madax ma aha difaac maaha walaa reality hadda anaga fiilan aan joogna fiilan caawa gurigan aan ku jirno banaankeedas dee wax ka dhacaan shacabka ayaa dowladda ama booliska ama laamaha amaanka ay quseyso la hadla ee waca waxaasa meesha ka jiro hal soo gaari dhaho okay midda kaleta waxa ku sheegay waxa tahay madaxdeena hadii ay sameeyaan wax dadka lagu dhiirigelinayo micnaheeda ma ahayn ugu sawir horta anaga Soomaaliyan nahay abstaro qodo halka sheeg waa ku fahmo walaalki waa maasim tahay horta dowladdu maxay tahay yaa soo askumay shacabka Soomaali cawada garaa lahaada waxaan rabaa wax dad badan ee ifin waayay inaan ifiyo qodobka ah dowlad yaa naceb su-aasha ah dowlad yaa naceb taasi waa su-aal jawaab fudud ah qofna dowlad ma necbo ilaa daalimka maahane dowlad anigu ma necbi qarana ahay qarana hooyadii aabe ku soo barbaaray wax ku soo barteen qaranaan ku dhashay cisbitaal dowladda ku dhashay ma fahmi qarannimo ma diidanin laakiin madax dhaliyashiidan ka hadlaynaa dagaal ayuu dhahay madaxweynaha soomaaliya shacabow dhegeysta madaxweynaha soomaaliya wuxuu dhahay dagaalka madambees ah ayaa lagu qaadayaa al-shabaab qaraxi markuu dhaca kadib awl saaxiib ahay miya marka waa su-aal shacabkan soomaaliya weydiinaa awl saaxiib ma ahay markuu leeyahay dagaalaa qaadaynaa awl yuu ku fiirsanayay dadkii la laayay oo la leyn jiray oo madax laga jebin jiray oo mase wuxuu sugayay farmaajo 500 qof hal mar hadil sugayay ilan wuxuu dhahay shabaab isla magaalada islama joogeyno dalkan islama joogeyno ama dalkan islama joogeyne dagaalaa qaadaa udha awl dagaalka wax u diidanaa farmaajo maxay ahay good point waa waxaan la hadlayaa dadka caqligooda saliimka yahay waxaan la hadlayaa dadka siyaasadda walaalka la ah dadka waxaan la hadlayaa dadka caqligooda aad u shaqeeya siyaasadda ku foorara lama hadlayo qof qabiil madaxweyne ku jecel lama hadlayo qof ra-iisul wasaaraha qabiil ku jecel lama hadlayo qof dana qabiil qabiil wax uu ku tara male ani meeqasana ciddeeda qabiil madaxweyne ahay maxay isiyaan wax ay isiyaan male haddee madaxweyne yihiin iyo haddee madax ra-iisul wasaare yihiin ani qabiil wax ma ku dheefo ani qabiil ima soo korsan qabiilna wax ma taro 400 oo qof ayaa waxay ku dhibatay zoobe qabiil walbay isugu jireen ninka qarxiina qabiilkiisa lama yaqaan isaga ma dhihin adeerkiya ku jiro awoogaya ku jiro ma dhihin qabiil marka ma jiro laakiin weliga haddaad ku fikirtid qabiil dartiisa boos wax ku diidaya laangaab oo waxaa tahay oo aan si fiican u fikirin taas kasoo tag qodobka rabo waxay tahay beesha murusade ee aan walaalaha nahay ee aan xidid iyo xigaal nahay daaroodba iyo isaaq iyo sheeko dheer lama gaarin hawiye dhexdiisa war ma jeerteen example aan siinaa dadku ma kala reen magaalsan yahay ma kala caqli badanya murusadan waxaa la hadlaa kuwa cadiifada qabiilka nagula dagaala kaa lamane murusadaha nasabka ah oo saaxiibaday ah oo walaalahay ah oo aan waxaasba kale ahayn qabiil kale ahayn isu soo kornay kama hadlayo laakiin murusadaha ama mareexaanka dowladdan in waxay u maleysaa cumar bin khadaab madaxweyne laga dhigo iyo ra-iisul wasaarena oo u yahay abubakar bin sadiiq war asxaab ma aha waa norway ku imaaday ra-iisul wasaaraha black listu ku jiraa doorrabo hay ra-iisul wasaaraha oslo ku imaaday kan asxaabi ma aha ka si fiican uga fiirso waxay ku ammaanan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladdan hal ammaan ayaa aniga keligii anuu gurigeyga jiifa u mahadceliyaa hal ammaan idinkana ma ogidiin shabaabku waxay ku guuldareysteen in inta hoteel lasoo weeraro 4 qofood oo hubeyso soo galaan ee ciidan dareys soo xirtaan ee jagboontiyo lasoo dhaafo dowladda xasan sheekh way ku fashilantay taas laakiin hadda ma shaqayso hadda laakiin waaba ka daro dibida 400 lahamar cunuya markaasna ma cuni jirin iyaga 400 dowladdan waxay ku fiican tahay waxay tahay 400 oo heblaayo adiga habeenkii inta ku baashashaa miyaa shishadan ku cabtaa miyaa dhush ma jirto 4 nin hoteelka geli jiray warkoodu waa dhammaaday taas dowladda ku maasantay oo madaxda ku mahadsan oo taabida ku mahadsan oo xasacla kheyra ku mahadsan ilaahay ku mahadsan laakiin dowladdan dadka hogaamiyaasha ka ah macali sanbaloolasha waa u mahadcelinaya laakiin dowladdan waxay iskoor ku jabisay shaqo aana shaqo ku lahayn waaya igu sawir waxaan ma qabanoosid aniga waxaan rabay igu sawir waxay u qalantaa igu sawir waxaa u qalantaa markii taabid uu soo qaato dharkii laamiyada lagu dhisaayay oo farmaajo uu soo qaato oo xasan cali kheyr uu soo qaato igu sawir maa shaqaday ku jireen suudoo soo qaadanaa madaxtooyada gaariga ami soomaa laga soo degaa suudka meelaa la saarana
كافيه لعبا شاطي ما تقال اسكو سوريبا بديل على قبسنا هل مره بشر اسكو سيها بديل كوال لقا مركا شعبك يا حلو بوجينا كوه مركا قد يد القبيل كقادر حكوليين إله إنما صامر سيني كعمر على إله كم هل إله قارا حكولي إله نوصد ربه يا كل كتابي كويا لكوا هذا فرماتي حس على غير كتاب إلهي إنك وصل درسك وقتها ما حد كأكتب بين آدم جعل كيسة كفو جن هذا كل شيء جن عيب كيسة كفو جن ما هو كعد قصنا وقصينا فرصة دجال على قط واقع أنا حاليا بقى واحد كالسويديات سؤاله أنت عن لايف كإيمان نلش درس كويديات فرماتي وحده برلمان كأكتب حالة دجال دلك الجل حالة دجال دلك وحالة جلنا لها أما كامونا دلك إنا جلسين مركي أديك أنت مدحوينا مركان قط فابرجوري ما حد حالة دجال قط واقع ويس سومالي الزعيم كاه عقلك وصاحب كاه عقلك هو فريد كيا الله الله يا فرماج مدحوينا مركو قبصلي وحود هاي دولري يجوا ريد وافشل من إسقى ما حقه هجاجي مسوق حلو مارك الأمان تا ما يمرهم وكو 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 مانا وكو مانا أبو وكو مانا عن مريسو فرماج السين كدر متيكر أنتوا سكلي بست شكيت عمل أنتوا بع ما مارك الأبو ما مارك الأبو ما حاسو أسبوع نادي ما حاس بدلي وميان المد ودد الدين الحلبان ميان الدين قف شخصية قدومي واحد من الدين ما حاس عصبون هذه ما حيدتك كنا عن حاس الشق وفرماج إكو جعل هذين ما حا إسبدلي واحد إسبدل موجود هذه وامية فرماج هل بونتي أيان ربي أو تاريخ إكو عسلين وروح أجي هاي قل مدو إنانا قل مدو قولي هنا قادم وقت حاس الشق قديم دعوينك سؤال إسكريدا ولا إسكمر قامة ولا إسكريدا ولا حاس الشق قل مدو قول إسي يدو سعد إسلامان إعر إسرور إسسلامين وإسسلانسي ما أنت فرماجة أماد والك الففري وزارة أريمها قدها في دولة دان واحد رأيك الشيء وزارة أريمها قدها وادت قد الشيء ونكه قاميو وهو قد شباش مجرتين وحينا عديفت هوغا قبيل دقال كيس وجاهين لما موت لبدا قبيل هبير قدير مجرتين وحاكات لحي عديفت قبيل فير wax yar ameel ka tusa wax yar aya raba ina ameel ka tus wa laga yaaba qarkii inaad ugu aragtay ehne wasiirka arimaha gudaha juxa waan in ma jeerteen ee ciise maxamuud ah beesha habar gidir waxay ka talisa galmudu qabiil badan jira marayxaan jira waxa isla jira laakiin iyada baa yahay ka iyada u sareysa oo madax ka markii la riday xaaf ee la dhahay codba laga keenay oo muushin ah oo laga tuuray wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliya oo nin majerteen oo madax ka yahay sidee warqad u soo saartay ee ku dhahday muwaala riday waa sax sidee ku tiri beesha habar gidirse maxay dareemi kartaa markii majerteen awalba galmudug fikir ahaan diidana ay dhahan maanta galmudug madaxweynooda xalaal ma aha ma waxaas cadeefad qabiil keenin karin aniga barka fiiri yaal rabis inuu ka hadlo yaal rabay inuu ka hadlo xitaa ra'iisul wasaaraha ay waxan qabiilka marka ka hadlaayo I know إنه قبيل وحفي عنهن. I know لكن أنا جا واحد حكوا خمس سنة 4.5. واحد حكوا خمس سنة 4.5. ما أها أنا جا سومالوي وعلى ما جت متن. ماشى واحد سومالوي لما جت 4.5. مركب وحال رب قبيل هذا حرقفت كده حس إن لك رأي لالي. سياس أيانا دبلوماسية السياسة ديت كجفتها. هدي فد قبيل تد كأود حس لك لالي وورير. نك هبر قدر. أما رجع هبر قدر مركب الله هو وزارة أيام جودة وجحا وكتليه. أي ورقات صادر تمدحينا وبحى سيدو حاف بحى مركلي حاف ماشى لو قيم جاد صار يجنا به حتى ما بحى واللي يستم بحى تاسوا جون وقطب طلبات وماشى الأسر في السرعات وأنا هداي لك هذا كسر على بعتة نمني هو أبناء الله هذا قبيلة صوحة صي أنا جي جمحت الدولة دن أنا جي إسكداي حتى كمحت كان أقارن جججوج دولة دن قف قف كحجة مجرت دولة حدا إسسيسين هذا فير فان هذا كي تقول أنا قلم صار صار أنا بوك صار صار بوك يقلم وأنا عاني وحاول كنا هاي ولا وحاول كنا هاي دلقات وحاول كنا هاي إسكت صبر وحاول كنا هاي وحكي استوعمان لقى تقول لكن هذا أنا إيه فان ده ترى وحنا أنا إسكالي غير صار عنو كده شيء أديك بالدولة متجه القبيلة كوي مركب أنا ده على القبيلة والله ما حكى قال مركب هذه سؤالك ودي ما هي وحنا قلنا أنا كوم إحنا قي مدك على الدولة ما نويس أجي أديك هذا الدولة تتاجر أنا انتخلو خوسو قال مرصودة مرحانة الدولة تتاجر تكمل هي أنا دام على قبيل كي جعده كتجه تاي وحنا نوجين هذا أوجه هاي إن قبيل كي جعده كتجه أنا هاي وعن دولة ده أنا معارض سنة سو أوجه هب ما بحال اللي هم وبيحشون لباب اللي أوجه لكن حق ودرة يعني هذا تاس اللي جوف فكرة يا أوجه هاي دولة ده معارض يعني بيكون صدر كي رقيص ونقلها هم بركوا حكوا شجع هذا وقوم أنا
aniga waxaan kuu sheegaa dowlad qabiil kuma diidan ilaahay iga abuurtaana markaati iyaha ma ku diidan qabiil laakiin waxaa ku diidana dowladda ha iska kee jeclaysiin adi ana murusadaha ra-iisul wasaare anigu igu cidiya ana murusadaha haddaa wax yirisdhaade ada xasan sheekha ku eedcadana war mara jeerteenka ma dadku ma jeerteen qabiilka la waxaan ogaaday inuu yahay soomaali maxamed dadka ugu reer magaalsan ma jeerteen wallaahi waxaan ogaaday anad qabiilka ka dhashay ma dhahay war reer magaal laakiin beesha ma jeerteen farole oo madaxweyne puntland ayaa la cayn jiray wax kastaa laga sheegi jiray weligay ma jeerteen u hilaa ma arkin ani war cabdirashiid sar markaa imaaday waxaa la jira hal weyst calool weyn waxuu qabta male badoo gata baqbaqbaqbaq ma jeerteen u dooda weliga marta intoo fadhi ku dir soo fariisid ma jeerteen facebook soo saara cabdirashiid cala sharmaarka ma aragta weliga adi haddaad caysid waa kula caynaya ma jeerteen ma jeerteenka waa xariifiya laakiin ani weligay waxaana arkin nin igu qabiila macay karta nolosheeda inta intaasaas ku jirtiinni ana xasan sheekh waxaa ninka la yidhah xasan caliqeer waxaa rabaa ka sheega farmaajan wa ka sheega haddaad jeclaa xataa waa qarsanaa banaanka ma keeni kara because adi maa ku raaxayna adi kinin ma ku siina adi waaba ujeedaa waxaa la dhahay soomaalidu mar walba waxay cabstaro waa ku maala qaybta fanka waa beri bal cabstaro ku wareejinaya waa saaxiibke isagana waad ka baxday maya wa ku laabanaa isagaawaad baad u carootay because waxaa laga badiyay dowladdaa necab tahay dowladda taageersan tahay dowladda saala mawduuca aan aad u furtay lifekaba wuxuu ahaa ii sheeg maamulada iyo dowladda saaxiibadeen siyaasiyiinta ah hadii kala haysta iyo qaar xisoobe okay taas horta dib inoogu dhig ma taqaanaa ii sheeg ragga ama qabiil waxaa ku difaacan ama isugu difaacan kartuna casuumina markii la doortay qorshadiisii ugu horreysay uu afgooye ku yimid dagaal ayuu geliyay xaalad deg dega wax oo geliy mal maaa dagaalka awa youtube-ka aad ka helaysa hadhi waan kuu daari doonaa wixii siyaasiyiin ah oo hadli karane halkaa waa soo saaraynaano okay midda kaleeta waxay tahay ii sheeg midda kaleetana waxay tahay shakeeta soo qabanaa shakeeti arrintan ma ka hadlaysaa midda jirta waxay tahay horta dowlad kasto timaado hadii wax lagu mucaarado horta qofka siyaasiga ama ninka xilka haya xitaa horta waa in niida loo dhisaa wallahi mid kasta hadaa niida ka jibino micnaheeda maaha teeda kale shacabka soomaaliyeed waxa usheegaya in maalin kasta ma ahin adduunyada wadamo waaweyn oo qarax ka dhaca baris maraykanka kulli wadamo badan waaweyn oo caalamka qarax ka dhaca in laisbarbar dhiga maa waddan 30 sano burbursana war dadka soomaaliyeed ayagaa laga rabaa aayahooda inay ka tashtaan inay maalin kasta siyaasi ku dhigaan ama nin xilhay ay ku dhigaan wallahi totali waa qaad marka xaqiiqada laga hadlsababtu waxay tahay siyaasiga war wax kuuma qaban karo waa shaqsi wax uu ka bedelwaa in shacabka ku nool magaalada muqdisho khaasatan gobolada ha ii dambeeyaan muqdisho shacabka ku nool ayagaa laga rabaa inay aayahooda ka tashtaan wallahina nabisababtu waxay tahay dad waliba dal waliba waxaa la yidhi dadkiisaa dhisa soomaali haddeena ayaga aayahooda ka tashanin wallaahi baan ku dhaartay maalin kastae 500 iyo 600 kun u dhamaanayaaaa farmaaja sugeyna sambolosha sugeyna taabadan sugeyna war muxuu kuu samayn karaa oo qofkan waa shamaya hadaasoomaalida waxaan u sheegaya markii nin qabiilkooda dowladda ku jiro nin qabiilkooda dowladda ku jiro markii wax laga sheegay siday usoo qaylinayaan markii wiil walaalkood soomaaliyeed ama gabar walaashood soomaaliyeed ee la dilo waay ay uga damqan waayeen that's right man waa kugu raacsanaha midda kale adina waxaan kuu sheegay horta waxay tahay waxyaaba badan aad ka dhawaajisay waxyaabaha ka dhawaajisay waxaa kamid a waxyaabaaad ka dhawaajisay waxay tiri waxaa tiri dad baa mataqaana dad ku taageera qabiilqabiilofcourse dowladda qabiil aa ku taageera de okay car murusada dowlad kusoo horjeeda soo kasaa idil farmaajoidilmaya anig wax ma qariyo shugusindig masoo qabtaa gabadha wuxuusid waalataaba ma kuu sheega magaceeda taas kant ifadala shakeet camal waano taleefonada horey wataa walla shugursintiga ayay soo fuul shugursintiga waxay wataa iphone 6 walla lama qaban karo qofaa dalabna qofaa dalabna salaam alaykum booska
وكسلام ما زتها وفي عنده وفي عنده كورن فنانات خرنات هاي كورن قف دولتكو تاجير هاي خمسة تسمحيت على نتاس شكري وجري اسبتاليني هذا وصحيح اسبتالي لو مالكو بينا بدنا واي لقمت يا واقرت مركز ومدو السلام عليه هارت بركو غاريس والسلام يا لما انتو ادبو سيو دنيهين واكا قادن اي باي هايه معارض اي محافظ بواجرة مركز دولد والبوتي ماذا والا عايا غير معارضي وانا اسكي قصدان او اسكي دلقاتان ما عاديق انو كوكارو ما انت ديكي سارن بري مسارن الجاقادا والاسكو ببدلا مركو حوا انو عارفيلنا اللي معارض كوالو باهية مركو ماذا حدا معارض لعان ما نقل انكرت ماذا تقول سنتك لكن دولد هو دولد يقول ريس صومالي انت عبد القاسم ليس اركاي او شيخ شريف اركاي وعصش اركاي ويلي ما أركن دولد مدحوينها أقو قبيلة أمر الوزراء أقو قبيلة واتحة ويلي جي مالك ويقو عصب تاهي وحيو تاغيرا يا مارتي بصم أمد هدر على واي كودة هم كي قادة حسشق تاغيرا يا سيديد نين أمد حوينها حسن كسوك عبد الدولد دولد عبد القادن أول أسرت معاكو سوك قبل قبيني قفك على ضدك على قد قصير لهنا ay galto dad soo qabna waaye Soomaali waa inay ku tashtaan horta teeradii teeradu way teeradii nusuuna ma aha dhulkeena inay noqdo dhul aan cid lahayn okay okay bara teeradii noostri saraa teeradii aartari amiga tii baa Soomaali ay israacda leeyahay hal iska daaya qabyaalada qabiiliya lagu taageer yaa waad shukrisan tii goomaasan tii TV-ga gurigaadana lagu qabta deen lagu ma TV-gaas yaa waa ma sidaas u soo dhigay waarna qofka soo koraayo ee noo soo koraay halkan si suugri camalna u hadlo si siyaasiyasan u hadlo u hadashid si waxa fiican oo qofka gacanta soo qabtayna waan imaana qofeyba soo qabay ima jirtaan ya qofka gacanta soo qabato waa keenan ya waana ma sabti saaxiibyal karaale ahda hadii qalabaad aan galay intaan hadlaayay bini aadan ahay laakiin runta waa wax weyn laga mana gambado wiliga runtii la sheegay ay kartoonay bal qabab hadan ku soo gelinayaa doorashada Soomaaliya taa iga sheekeen leedahay adiga kartoon soo dhawo walaashay assalamu alaykum waan idin salaamay booska wa alaykum assalaam ku jira ma la maqlaaya marka hore haa waa si fiican ku maqlaa marka koowaad maadaama gabar Soomaaliyeer aad tahay gabar aan aad friends una aad tahay gabar siyaasadda Soomaaliya iyo Soomaaliland oo u dhundulaysha aad tahay hal daqiiqo waxaan rabnaa inaan faal naga siisid siyaasadda Soomaaliland Faisal Cali Waraabe ee Muuse Biixi cirro halkee wax marayaan shacabka Soomaaliland sidee diyaar ugu yihiin inay doorasho sameeyaan xilligan horta marka ugu horeysa umada Soomaaliland ma sa jiraa kooga diraya ki Ilaahay u qoray un baaqabsanaya inagu wax iska hadlayna oo tilmaamina laakiin Ilaahay mid buu qoray kii ilaahay qabara qaranaya laakiin se nabada wax walba ka muhiimsan nabada ilaashadaan anigu I don't care kii qabsada ama Muuse ahaado ama Faisal ahaado ama Cirra ahaado midna dama taqaanay aniga taala in bisay gurunay ma siinayo laakiin se waxaan jecelahay in nabada la ilaaliyo taas waa taa arinta kale ka leeyseen waxaan doonayaa inaan taa taabto aniga waxaan ka hadlay qadii Soomaaliyeen waxaan doonayaa waxa ka hadlay qodobka wuxuu yahay haddii raisul wasaaraha igu qabiilka yahay xaq baa u leeyahay inaan jeclaado laakiin xaq u leeyahay inaan qof dhaho raisul wasaaraha aynaan dagaal la galo waxa ma xaq u leeyahay horta baaska cudurka waan ku arkay anigu umada Soomaaliyeed oo dhan waan ku arkay cudurka qof walba wuxuu jecel yahay qofka xiga inuu ma taqaanay difaaca u dagaalamo ma taqaanay u ma taqaanay iskarab taago laakiin se miyani ogeynin qofkani markuu masuuliyadda qaaday oo halka istaagay oo yiri masuul baanahay inuu faraha kala baxay ummadaas oo dhan qofkani masuulka yahay miyana la ogeyn mid kale Soomaali waxay tiraahdeen nin durbaan tuntay ilaaq dalbay durbaan tuntay isaga yiri ana madaxweyne noqonaya Soomaa ummadaas oo dhan madaxweyne u yeego ka simantiin imika adigu hadda soo hadal qaadid in halka cayl ugu soo qoday difaacan maab kus iyo lawyer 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 ma hanin kana sagana qabanay ummadaas oo dhan waa sax man masuulka noqonaya Soomaa
marka umadan loo yirko oo heemaysa madaxweynaha igu cid ah marka hadli kartaa leeyahay dad waxa taa lagu leeyahay madaxweynaha haddaad madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha wax ka sheegto waxa lagu leeyahay in wadana tahay intee taas ka dhacday waligeed Soomaaliya wallahi waa khalad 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 weyn baan u arkaa midda kale waxaan anigu meesha ka halacsaday in baska waxa run waxaan anigu meesha ka arkay booska imanka markaad hadlaysay hadalladaada qaar baan anigu ma taqaanayaan aad iyo aad uga helay dad baa dhintay horta ilaahay naxariistay jannaha ka waraabi dhimatay inta dhaawacan ilaahay caafimaad weyn baa dhacay qarax aad iyo aad weyn baa dhacay yacni 500 oo qof ayay qaarna dhinteen qaarna ay weli dhaawacyeen wax ma taqaanaa ciyaar maaha geeri baa meesha taalla anigu waxaan arkay rag faraxsan oo boodbood iyo gacmaha kor u taagay sida ay ma taqaanaa wax weyngareeyeen qalad baan u arkaa meesha waxa u baahan in geeri la muujiyo geeri in la muujiyo shacabka geeri la muujiyo laakiin la farxo la badbaado kamer meesha maxaa keeni kara kamer si fiican booska baabal qof meeda ayaa meesha inta la qaaday inta 500 dhaawacantay hilba googo'an xubin tara go'day maxaa kamer ku keenay maxaa kamer meesha keeni kara in madaxdu ay meesha wax ka dhaceen isku sawiraan maxay soo siyaadin kartaa waa tola khalad baan u arkaa khalad aad iyo aad weyn baan u arkaa geeri baa meesha taalla sidii geeridu ahayn in la muujiyo weeyaan mid kale geeri yar maaha intaas oo qof baa meesha ku dhamaaday oo faamiliyadoodii ma taqaanaa ay geeriyeysay yihiin oo umadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada naxsan oo ma taqaanaa ay fagariirsan marka inay geeridii muujiyaan ayaan aad iyo aad u jeclaa anoo mucaaridna ku ahayn ma taqaanaa madaxda dalku laakiin inay boodboodaan ay gacmaha kor u taagaan siday wax weyn garayaan ay farxad muujiyaan maaha maalin farxad la muujiyo runtii marka anu maalintumeyhi ma taqaanaa laakiinse waarun waxaa kaloo jirta hadalkaarun soomaa baska hadalkaagaada wadatid waxaa u jeeday koonis garoonka ciyaaraha ee koonis oo waxaan arkay shacab fara badan isugu yimaadeen guddoomiyihii gobolka oo kor loo qaaday arkay oo shacab soomaaliyeed kor u qaaday ay boodbootinayaan sidee ku dhacday 400 qof inta dhimatay lagu boodbootin karaa ma kooba qaad jabiyo ma qaad isimila ma taali taasan ka yaabna walaalow horta arrintaas way iga balbaxday maxaa meesha laga sameynayay markii sawirkun baan anigu arkay waxaan isii meesha maxaa laga qabanayay maxaa la sameynayay qof ama qof damiir la arrintan ugu sheekeeyo dabcan caawa ma seexanayo dadka waxay dowladda isugu wacday garoonka koonis uu ku yaalo waqooyiga muqdisho waxaana loogu talagalay in lagu duceeyo ama lagu banaanbaxo oo al-shabaab adigu waa un fal la xiriiray qarxii soobe ama ha lagu habaaro shabaab ama ha lagu duceey dadkii dhintay adigu waxay tiiraanyo tacsi tiiraanyo leh waxaan arkay marka ra'iisul wasaaraha ninka la yiraahdo guddoomiyaha gobolka oo la ximbaarayo marka ximbaar muxuu ku imaadaa dadku ma garanayo horta ximbaar markii ururkaaga ama xisbigaada madaxweynaha ku guuleysto marka dowlad islaameed laga guuleysto arrimaha farxadda ayuu ximbaar ku imaadaa laakiin 400 qof aa dhimato oo soomaali qabiil walba ka kooban maxaa ximbaar keeni kara isleeda kale walaalo anigu waxaan u arkaa un hayne sawirada caynkaas oo kale oo waxaa la galaa marka ay farxadimi taallo laakiin iyadoon farxadimi meeshii oolinoo meeshii geeriyey taallo in farxadda caynkaas oo kale la muujiyo qalad aad iyo aad weyn baan u arkaa marka inaguna inaan isku raacno maaha yacni waa kula qabiil inaad u difaacdid maaha laakiin qaladkay sameeyeen in loo sheego way ku fiican yihiin runtii waayo beri ka maalin laga yaababa inay sasaxaan oo aanay de waxaan ogeyn ay faraha kula jiraan inay qalad ahaydba marka idinkuna saa u toosisaan u saxdaan de runta u sheega laakiinse haddaad tiraan difaacayna wax walbo ay sameeyeen qalad weeyaan waxba ma toosmayaan aad iyo aad aad u maasan tahay walaashay kartoon waqtigaad qaaliga ah komitoo kusoo qaban efkaad nokiyaheen thank you very much kartoon aad iyo aad baan idin salaamay anaga dowlad ma diidanin kartoon haddaad jari karta dhankaaga waa jari kartaa kartoon waa maasan tahay komito waa kusoo qabanayaa soo dhawow haddaad imaqlays komito waa hodan komito waa mid kamida gabdhaha ugu saameynta badan dalkan Finland waana gabar abwaanad ah oo aad loogu qadariyo dalkan komit soo dhawo walaashay qortooy waa muusacbiye badbaado dhan ku istaagsan badbaado dhan ku istaagnay booskay waa ku salaamsan tahay adiga dadka kula joogaan waa ka qaadin ka hadlo saacad dhan yihiin dhan waa ka qaadin komito marka hore dadka hadii aan ku baro abwaanada tahay
gabar u dhundulaysha siyaasada tahay een wax badan arimaha Soomaaliya ka ogtahay ka waran qarax isagoo yaalo laba su'aal ku weydiin la qarax isagoo yaalo oo qasaara taalo oo dhibaato taalo in in alashan taabid kor loo qaado ama ra'iisul wasaaraha kor loo qaado ama la farxo taabid in adeer maxay kula taa ama in adeer iyo qabiilka ma hadlay taabid in adeer maxay ka taa arintaas maxay kula taa wadanay taabid waa gudoomiyihii gobolka Banaadir dadka kumbaarayna waa shacabkiisa waxay kumbaarayna waxay tahay maadaama uu yahay gudoomiye ka dhax muuqdo dhibaatada meesha ka dhacday ee ma taqaana ka seexanin ee u soo gurmaday asagoon staff maanta la soconin dhax ordaayay inta uu awoodo qabanayo ahaay marka dadka waxa ka keenay waxa tahay muhiimada ka keenay taabid muusan dhin moqta saas gala gala muusan dhin moqta laakiin ayaga gartay ayagaan xambaaray xambaareena waxa tahay muhiimba u qabaan iyo gudoomiyahoodi waa sawirka xataa ma ilaa marka as kor loo hayo kor sawirka bob siin taruu kala dhigno taageer muhiimba waay aniba waa xambaar la sabto eh fiiri taabid maala waa gudoomiyaha gobolka Banaadir maanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kaga sokeya gobolka maxaa yeelay nin walba baro shaqadiisa waa taabid gobolka Banaadir asaga mas'uulka ah maanta baatada ugu horeysa ninka lagu xisaabtamaasi waa hadoona shacabka oo san dareen hadoona shacabka dareen siin oo murugada la qaybsanin oo ma taqaana wax walba oo san asiga koow ka noqonin yaani shacabkiisa say ku aaminin inay xambaaraan waxa kaantay inay aamineen aan kaantay waana guddo heeto waay ma kuma su'aal kala qaba ina ku weydiin dadweynaha ka wasiil leh salaama taabir asi isma kuma su'aash kala qaba waxay tahay waxa igu cid ah ra'iisul wasaaraha waxa igu cid ah madaxweynaha hadaa caysidna qaayn loo wadanaa tahay maxay tahay arintaas fiiri yaani dadki iska hadlaayo yaani anaga madaxweynaha inagu cid madaxweynaha aniga igu cid waay sababtoo waxa waa madaxweynahay waa cid iga xigta malaha waa dhalinyaro waa ayna wax kastaan dhahay yaani qofna afka mi qaba karto meeshu ku xun yahayna waa ka ayna meeshu ka san yahayna waa ka maana meeshu yaani wax ka ramana waa ka dhisa ma fahantay iska ilaawa dadka facebook iska 8 february la dhahayo ee dadkii dhah faraha ka galaayo aniga koo waa la dagaashanaa ma fahantay madaxweynahan waa anaga madaxweynaha qof iga kala maanta madaxweynahaygu waa madaxweynahaagu waa qabiilkaygu waa su qabiil aanahay asaa maanta madaxweynanaaga ah hoos uu ku jiro asigaba uu jecel yahay inuu guuleysto madaxweyne raba ma jiro inuu guul dareesto maanta qarax dhac asaa iga dhib badan asaa iga walwal badan sababtoo ah aadna asaa dusha laga saaraa wuxuu ku jirto sababtoo ah nin raba guul darro ma jirto waa nin walba guul raba nin walba xil qaar raba inuu la yiraahdo madaxweynihii sanad hawl jirjire uu raba marka madaxweynaha la shaqeeyo waxa ku wadi komito oo qalad galo la dhaliilana dadka qeylinayaan waa madaxweynaha qaraxii soo baxay suuqii soo baxay waa qana aniga qaraxii soo baxay uma aqaano suuqii soo baxay ka dhacay ee shacab farabadan lagu leeyahay ilaaha waxa lan qofkii ilaahay dadkii dilay kulay kuma dambaabi karo qabr 2 mitir ay sugaayo laakiin hadana wuxuu dhahay shabaab ayaan weerar ku qaada kama dambeys ah qarax haduu dhici leen saaxiib miya allah ina islaada faran ismi allah shabaab waxa ilaahay ma jiro madaxweynaha waxa u sheega hadii nic ila hadii la ugu jeclaa lahaa madaxweynaha aan talana waa ku leeyahay asina waa ugu leeyahay qofkan maanta ugu dhageysan lahayd waa aniga wax shabaab la yiraahdo ma jiro xamar wax shabaab la dhahay ma jiro shabaab meel ka fasax badan oo ka fasaxad badan oo Soomaali jirto oo xamar ka dhib badan jirtaa shabaab aadi lahayn hadoo shabaab jiro waxaan siyaasad waaye waxaan u taalaa dadka magaalada Muqdisho u taalaa sida ugu hortagi lahaayeen sababtoo ah dadka reer Muqdisho gacmahooda go'aneysay suugeen dadkoodii oo dhamaaday duugeen yaani ummadina maalkasta inay baroor diiqaan inay ooyaan wax u dhiman ma ahan waxa la dagaal oo ma taqaana oo dilaayo waa siyaasi farmaad aan ka jajabino waa qarax wuxuu dhacaa qeyr aan ka jajabino waa wuxuu qarax u dhacaa ma aan wax la yiraahdo sabab ma jiro hadda ma ku jiro wadhi jiro qarax oo aan xasuusin aan ka jajabino meed masiix shariif aan ka jajabino inay waxa waa shacabka inay bixiyaan waa cashuurta inay ciidanka mataqaana la shaqeeyaan waa waa ognahay inaysan awood leeyahay ciidankeenu ay yihiin ciidan yaani baahiyaysa nin baahan kuma danaaninaa oo mataqaana ma awoodaba asiga qofkii wax siiyo oo la shaqeeyna askarta hadii wax la siiyo wadanka uu hagaaga komito baahan qubigooda heesta in maqasha ila ani wax kale oo maanta komito waa sabtu wasiirka
لعتي سوق ولا شيء كل ما يستحق من شمو قلا أصعد عيسى استاذ كيس السجائر كما قذا كرباك السجائر كما قذا كرا مرك حق يحق درها لسكر وذا دولته وحكا قدم وعاوي هدو عين كان دسنيا ودن كان ود اسمه مرك أنت صدي لا براف كوميت هذا وما صنعت كوميت ولا شيء أضر علي مي مقص قفكك عفوا يا قفكك عفوا يا عبستار عبستار فنانين غالية فرام تامبرة ولا شيء أكسلامي وعلي السلام وعلي السلام شرف عليك شرف دتك جوابية دتك جوابية وتك وحقة هاي وحواي ما وسياسي ما عشك وحمي وفهمي هرت وحواي صعصة وسياسي فرماك فشل صناعة لكن مدانة ومدحوينة ونوقص بيعي أنا يوم مبح مبارك حاجني كلا ده أنا دلك يدتك وعلي السلام شاو آه لو كومي تهاد واحد أوفى أي واحد ومركز ضدك واحد هاي مية شعب غير مقدشو أي واحد هكتش تام وقرحة هذا أيها السكيل عليان قرقة جدًا ولا ولا كومي تقول إلا ما دحويني وحبل السكين غير مقدشو ضد كريم مقدشو أيها واعي أيها واعي واحد ضدك إلا قرقة أيها السكيت ما تقال آه أنت أنا ربع أنا واحد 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 كارو أنا أقول إذا بدي أعمل عين الصورة ما تقارنها. أنا واحد سومال سومال أنا قا أنا قا أنا سربا سربا ما تعيش سومال سربا ما كملها. أنا سومال كم تو ما سنتهاي سومال ولا شيء. كم تو ما سنتا ولا شيء. كم تانكي قفك على سوق وقت هذا غالي أنا سيسمو ما سنتهاي قبر سرف لا تا ولا شيء. هلسينك أنت أبروي. horta waarun een shacab kareen muqdisho ayaga laga raba in ay ayahooda ka tashtaan horta mar xaqiiqada laga hadlo sababtu waxay tahay waxa baba ay wa ayaga ani muqdisho ha weeyahay ma dhahay muqdisho waa caasimada ummada Soomaaliyeed waa qof kasto Soomaaliyeed ayaa xaq u leh dhig shacabka Soomaaliyeed lagu dhisay dhaqaal Soomaaliyeed lagu dhisay een reer gaar ma siin kari maanta laakiin shacabka reer muqdisho waxa aan leeyahay qaraxyada idinka ayaa iska qaban kara sababtu waxay tahay kiina qaaynka hadaad kharsataan oo gadaal qabiil ku marsataan tii 14kii bishaan iyo tu ka daranbo way idin imaanaysaa oo xaqiiqda wallahi markay laga hadlo sababtu waxay tahay ninka xun iska qabo aniga waxaan leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin hadii aan sheego qof qarax wada ama qof qarax sameeyna hadii aan sheego aniga barilay aniga bari dilaya waxa shan dawladda imi difaaci karto difaac adiga asugu filim dawladda ka sugid sababtu waxay tahay hadii aadan hadda sheegin oo qaraxaasiti hooyada ku dhimato ana waxa leeyahay baa ku dhinto abstaro su'aal kale qabaanay oo shacabku weydiinaa niyo dadka aan rabo inaan soo qabto kor ma soo aadayaan kuwa dadka la kor joogo hadii aan ku soo dalbado adiga diyaar u tahay aqbal dadka rabo in la soo qabto hoosaysi galaayaan een aniga waxaan la yaabay aniga horto dadka Soomaalida qofba wuxuu ku duwan yahay aniga Soomaali si diblomaasiyeysan in loo hadlana waa qana si qabiileysan Soomaalida qabiil aan ugu fahamsiyaa si qabiileysan inaan u hadlana waa qana raali ahaa marka labadaba waa qana qabiil jacayl iga ma aha aniga waxaan la yaabay diintan hawiyad leh ku dhaxmeeray sanay samaxayta oo lagu laaynaayo oo carruurtooda lagu dilaayo waxa waaye nafsi soo degdegay naftu duul oo ogaa hooyada ka maqli jiray ada awiya waxaan soo hindisay daarood iyo dir iyo isaaq filimaantan kuma jirin waa dukan jireen wuxuuday ku jiri jireen nabadooda ku jiri jireen sidooda diinta u yaqaaneen sidoodana way u heystaan laakiin hawiya bootintoo dheeree isaga ku soo laabatay filimaantan maxaakiin hebelo way dadka runtu sheegaa ma suhamida ka maya abo isaga ku soo laabanaa dadka raba inaan wax u sheego way oo diin haddii jirto shabaab kana hadda kulli intana leef ku qofooda way ku jiraan aniga inima dhahay saasatiin ama sanatiin ma idin dhahay because dawladda kama tirsan aniga dawlad ma ihi dawladda la rabay inuu caasina la dhaafo ana shacab soo ni shacab ah oo Soomaaliya oo Finland degan xaq iyo xuquuq waxa u leeyahay inaan waxa idinka aaminsanaa ama su'aalo aqab at least hadda idin weydiiyo su'aal at least waan hubaa igama jawaabaysiin laakiin aqliya leedihiin dad waaweynatiin waa iga jawaabi kartiin life kan ku jirtiin si wacan oo idgarnaysaan si wacan aniga kulli dadka idinka ma aqaan laakiin meeshaan boqolkiiba konton adinka waa I know sida dadka Soomaaliyeed markay 10 qof aan u jeedo laba shabaab tahay dadka life ku jirana dadka Soomaaliye jooga ama dibadda jooga waa shabaab qaarkood life ku jira oo ogaa ahaada ma buxmo waa urur wax ka tirsanaan kartaa waxa la yaabay qaraxaan kan shabaabka haween wala hadla qas
qaraxan maxay tahay sababta uu muqdisho iyo hiiraan iyo jowhar iyo af gooye iyo ugu wareegto maxay tahay migsi haddee diin la wado koka soomaali all soomaali maxaa diiday adii diin la wado waayo dadka qabiilka hawiye la dhaho keliya loogu gumaadaa waxa loogu gumaadaa waxay tahay hawiye waxa loogu gumaadaa tahay ilaaha dhexdiis isku diray kan hawiyaha haduu shabaab kan kalama sheego baxbalo kasa qaradatag iyo garowtag ilaaha kugu dhaar intaa lagugu soo dhufanaa sa dadkooda diyaar uma hargeysatag bax dadkooda ma rabaan shabaab baydhabo ma rabaan kismaayo maxay aa jirta saldhigii shabaabay aa jirta maanta tagaba kaasa ma rabaan laakiin haddaad xamar degan tahay oo ilaahay hawiye bis kuu soo diray diintaada maba aflaxaysabad diinta ma hawiye keliya cerka loogu soo dejiyay diinta soomaalida ka dhexaysa haddaa gaarsiinaysiinne diinta ma qaraxa qofka lagu gaarsiiyaa dadkan idinma rabaan waa leeseen waa xakaariseen si kasta waxaad ani fariin aan isi gudba maa leefa ku jirtiin runta idin sheega haddaad jaanas u heshiin waa bitumaysa anaad ogey lakiin mayme waa u dhameynaa waxdiyaa wadaa shabaabka inuu umadda ka dhexiyo horta ilaaha idin qaban karo nimayahoo diinta kastoeegta shabaab wax allah horta ma jiro war waxaas ma waa jiran mareykan aa yaqaan be ma jiran may waa u dhameyn laha inrtaga dhamaan hadda aan kusoo comita hadalkeeda u dambeeyey waad maqlaysa waxay tiri siyaasad waaya wax shabaab allah horta ma jirto waa fikirkeeda horta realityga kuu sheegaya muqdisho waa caasimada ummadda soomaaliyeed waa muqdisho waa caasimadii waa muqdisho haddii ay xasilooni iyo deganaan hesho gobolada inteeda kale ama wadanka intiisa kaleeta xasiloonia ka dhacso ma jirto ku sheego waxaan siyaasad ka weynaa jirto xaqiiqda dhabta ah shabaab wax la dhaho ma jirto waa sidii alqaacidada adduunka loo sameeyey isista adduunka sidii loo sameeyey sababtaas dhan kuu sheegaya muqdisho 19-kii markay dhacday dowladdii siyaad barre waxaa timid wax la dhaho manifest ma maqsho walaadi manifesta marxalad kasto aniga xamar maxaa qarax ku kooban rabaa beswaa ku sheegaya marxalad kasto marxalad kasta haddee gasho waa laga dul qaadaa marxalad kale geliya sababta waxay tahay marxaladaas way la qabsanaya markay caadi noqoto la arko hogaamijawaabta waxay tahay shabaab qarax uu sameeyo maxaa muqdisho ku koobay siyaasad a ka socoto magaalada muqdisho maka jawaab sababtana taas waay maka jawab lakiin shacabka reer muqdisho ayagaa laga raba aayodina diinta xamar lagu haayo oo dadka lagu qasbooyo oo hargeysa laga rabin oo boosaase laga rabin oo baydhabo laga rabin oo kismaayo laga rabin oo dadka xamar jooga lagu raadihayo oo lagu dhameyna ayagan ay rabin maxay tahay ku dhaha intaas jawaab ma weysaa xamar waa magaalo ka weyn magaalooyin marka diinta xamar ma laga bilaabaa magaalooyin ka weyn waay amnigeedana lama sugo diinta anaga diin la-aan maa isugu hay magaalooyin kaleeto waa magaalooyin yar inta degtan waa la yaqaan wax yar ma jirto walaa hargeysaa yar hargeysa ma yar kulli way yaryihin wax yar ma jirto aniga runta kuu sheegaya waxaa lagu hayaa ciribtir qabiil waa waxaan aniga runta igumo ama shabaab ha noqdo ama qabiil ha noqdo qofka runta u sheegaa aniga waxaad ogaatiin ha dadka soomaaliyeed waxay idinkugu cuqdudaysan yihiin diintan dadka haddaa xataa xamar la rabtaan dadka xamar haddii xataa diintiina qaadan waayeen ee dadku isku diin maaba aasa ujeedee nina inuu dadka dilo rabaa nin inuu lado rabaa hadday qaadan waayeen ma qaraxa wax qarax haddaaba wadidbo micnihee dadka kuma rabaan qasab iyo dil maa ku keenaya marka taas waa su-aal waay shacabkaa rabaa marka inaa dadkan idinkeeba idin soo taargareene ma dibi waxaa noqoteen dibigii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii saas maa noqoteen haddaa rabtid inhaddaad rabtid aad dhahaysid aniga haddaa cabdiqaadir boos sheego iyo haddaa hebel sheego iyo haddaa hebel sheego anaa la dilaa dadkii qaraxa ku dhintay soobe ku dhintay yee sheegeen marka 500 qof waa yee sheegeen hargaha iyo saamaha ku jira ma shabaab ay dambi ka galeen kuwa shaamo ku jira ma shabaab ay dambi ka galeen kuwa layska leen jira hoteelada loogu geli jira ma shabaab ay dambi galeen ma waxay sheegeen ma hebel ay ka hadleen ma diinay diideen aniga adduluucdaa usocda waxay tahay qof kastoo xamar joog geerida saaxiibu leeyahay inkastoo adduunka intaas joogto annagaba laga yaaba inaa geeri ugu dhabna kuwa xamar joogo haddana marxuum socdo oo qamiis qaataa taadi haddaa xamar joogta sababta wax kalema adigaa iska dhigta marxuum gumeysi kuma haysto raashiyaan kuma haysto maraykan kuma haysto dowladna waa simbol waxala dowlad waa ma wax waaye sawir meel lagu dhejiyo waa wax dowlad la dhoo ma jirto soomaaliya siyaad baraa dowlad ugu dambeysay ana taasaa kuu sheegaa sababta ee dowlad ku jira ma dowladda maanta waxaa dhintay firi odaygii ugu dambeeyey jiiska ahaa haddaan qaldanay odaygii oo jiiska ahaa oo curyaanka example kusiinaa odaygu shacabka soomaaliyeed waxay nasab ku yihiin iyagaas caawiyo madax iyo shabaab labadaba kama helaan caawin odayga jiiska ahaa ee ilmihiisa dhinteen oo lacagta loo aruurinayay farmaajo wa maqlooya in odaygaas jiiska lacag loo aruurinayay
sababta asiga jeebkiisa 50,000 ama 40,000 inta uga soo bixiyo oo u sii waayo maxay tahay uu keen kara 50,000 doob bixin oo xalay asa madaxweynaha doorasho bixin ay doorasho dhibe xas cala qeyr kaliya 20,000 sii kare walaal shacabka dhaway baahan yihiin soo maray maya qofka dhiban baahid wala kala hormariya may kulli go'aan wala kala hormariya boqolkiisa Soomaaliyeed shacabka dhaway baahan yihiin waxa jiska lacag lagu ururay markii shaqay jiska hadda gabadhan masakiinta baa lacag 20,000 lagu ururay way kala dareen shacabku kala dareen ani ma dhahay farmaajo ciir fiilan amal hadii qofka lacag asii laakiin waxa leeyahay dad kale oo u jeedo in feelan lacag soo gurbinoos iyo abdii jee iyo asaba sii kale iska soo dhigaraabe been miya walaalkii wax been lama jiso dadka feel lacayto iska heesta 20,000 madaxweynaha waxa ka dhibe markii madaxweynaha isku sharaxay iyo markii nin asaxiibka kursi siinaysidba lacay la bixiyay jiiska maskiinka ah ee caruurtiisa ku dhimaad soo be ee wiilkiisa uradku u adeegi jiray farmaajo wallahi lacag uu siin kara laakiin wuxuu fiirsanaa Facebook-kaas lacag loo gurbi gabadhi masakiinta ee oo masakiinta ee joorkii madana farmaajo afar Facebook walaa waxa la socdaa be magciisa ma aha laakiin arj macale baara haaj gada gada boo xataa oo ku jiraa taas waa taas saab ka hawiyo ee xamar joogo hadaa walaalka qarax uu ku dhiman adaa ku dhimaatay hadaa adiga ku dhimana eedada ku dhimaatay waxaan kitaab u mari karaa qof kasto xamar joogo hawiya ama isaga qarax sigay oo dhaawac ahba oo life noogu jiraa soo dhaawaca ama booyadiisa ku dhimaatay maay hawiya bis waxaan iska daaniyo qarax qardan ka madaco qarwana ka madaco beedana ka madaco geedana ka madaco kasmaana ka dhaco marka saas ku leeyahay lama rabo walaalahayga beelaha kale Soomaaliyeed inuu qarax ka dhaco ilaahay ha xafido laakiin anaga bas miyaan xaq u leeyahay inaan gobolkii ka hadlo miyaan xaq u leeyahay dadkayga inaan ka hadlo waxa xaq u leeyahay ma dhahaayo qaraha inta ku dhaca halkaan ka dhaca ma ka wadaani waxa ka wada anaga bas maxaan nagu koobay fidnadan yaa godob ka galnay yaa dambi ka galnay yaana barsano yaana ciisano maxaasan lagu qasbay anaga xamar wixii aan jirtay meeshii Mareykan geli waayay wixii aan jirtay meeshii Ethiopia geli wees laakiin shabaab iyo yeeli riis soo galay waxaan keenay shacabkii raal lagu ah waliba beela Soomaaliyeed oo hawiyi dhan maahane qabiila qaso hawiya ayaa raali ku ah wallahi inta ka sheegaya laakiin waxa ogaataa marka dhamaatado ciribgood ayaa xasuudanta faa'iidada iyo qasaaraha uu leeyahay waxa hadda Soomaali ka socdo hawiya bisma hawiya dhan ma dhahayaan laakiin hawiya qaar ayaa jacel waxan inkastoo hadda ay naciye ka yeelay hadda marka kugu faafta shaqada arinta maamulada maamul goboleedada madaxweynayaashi maamul goboleedada fiiri Cabdulli Gaas Axmed Madobe Awaare oo Hirshabeel ka taliyo magaciisa hadaan qaldaneen Haaf Sharif Sakin kuwaas nawaaba farmaajo iyo xasan shaqaa macnaqaayo kuwa waa kuwa ugu liit hal nin oo ay ka mid ah qarxi soobe waxba kama dhihin qarxi soobe waa ka xumahay iyo wax lacag iibana ma jirto laakiin iyaga waxay jecel yihiin dawladda dhexe waa ka goosanayna bis 400 oo qof oo dhimatay oo Muqdisho ku dhimatay hal jiqa dha ma jirto Muqdishona bisma haddee boosaas ku dhintaana kama hadlaheen haddii beedaba ku dhintaana kama hadlaheen haddii Kismaayo hiiran ku ijoor ku dhintaana kama hadlaheen siyaasi waa calus u shaqeysa taasna ogaada okay suuudiga okay hamna suuudiga hamna suuudiga lamida qadar diyaarada soo dhiibtay maamul goboleedka Puntland wuxuu keenay deeq summa ka dhigay shacabka Puntland summa dhigna markii in shacabkii dawladdu iska warqabay shacabkii maamulka iska warqabay shacabkii walaalaha ee boosaasadiga hadda qardhamaya way iska warqabaan ma aha ma iska warqabaan way iska warqabaan boosaasa shacabka degan ee Cali Saleeban u badan ana runta ma jecel idin Soomaali Cali Saleeban lacagta soo gurbiyay wax aqrinay ma lahayn Umar Mahmud isbaab shaqo ay ku leeyahay bajet Cali Saleeban ayaa 300 oo kun oo dollar bixiyay xitaa Mareykan ma bixin oo lagu dhaarmay yaa shabab shabab ma waxa ay gudaysay farta farta Soomaali soo xadal qaadaba ma waxa farta farta ay gudaysay waa waliimbe waxa la yaabay waxaan rabaa Soomaaliya kun qof ayaa idaawanayso hal arin oo muhiim ah ku soo afjara okay hal arin oo muhiim ah ku soo afjara hadda ka hadna ku idii listen to me hadda ku idii in 1k ku daawano sheekh Idris in ma daawado 1k sheekh Idris 600 ku daawatay sheekh Idris af arabi ma maqan laa fahmi hadda wadaadadan waxa kale yaabe markay quraan noo akhriyay af arabi la ku jiro wadaad kasta u fiir aniga arab ma nanak Soomaali aniga la daawada ku dirin waxa dhana oo bisaadiska lacag loo gurbiyo sababi ku dadar jiraan waa ogaayay filinkaasi hey en kun qof ayaa marqaati ah laa sahlan kun qof ayaa marqaati ah awada waa caba adduun ma horta hal mid la isla tabay hal qodob ka laayay waxa waa shar jabaa aniga atiri markii ma horta dimaca waa shar jabaa caawo dhaw ku dhigaysna ma daraal ku deg hal arna marqaati
magaalada oo dhaxaadku ahna waa boosaaso dad dhaxaad ma garow dhaxaad waa caasimadooda waa garow laakiin magaalada ganacsiga waa een aniga runka ma gamba walaal saaxiibkay wiilka Soomaalida tan kale tan waxay tahay run ilaahay u dilay ana calooshada buu dibanay la socaya tan kale waxay tahay tan qabiil diin tan kale waxay tahay garowey waa laga aruuriyay boosaaso kii ha soo hadal qaadin budlaanu idil waa laga wada aruuriyay macnaheeda ma ahin teeda kaleete ma ya quraan iyo arab isma laha ma deeq raal ah ana ku sheegay wiligaana arab iyo suugaan iyo kuwada ku hadla quraan ilaah ku hadla macaska kale wiligaana hakala reebin dad meel wada degan teeda kale waxa soo hadal qaado waxa tiri majartan budla majartan kaliya ma degan madlan siyaasad waa taas ay gelin budla majartan iyo degan iyo ortablaan degan iyo fargaas iyo adaa waxa ma ana waxa ku dhahay baana beer boosaaso fiiri qof kasta hadii hiiral lacag imaado gal jacayl ah wadla keen saaxib aniga ay wax ii sheekeen adiga abgala keen ma hiiran hiiral lacag rasuul iyo abgala soo dhiib no way waxa sa ii sheegay qabiil xasa Soomaali wuxuu leeyahay meel uu dego xamar hadii lacag ka imaan lahayd waa la dhihi lahaa qabiil ma keenin laakiin lacagta bay dhaba ka imaada ma habar gidir kartaa ceer ma keen lacagtaas ana asigu sheekeyna adi lacag bay dhaba ka dir ceer ma soo diray lacag bay dhaba ka dir ceer ma soo diray Soomaalidu waxay leeyihiin bike qof kasta oo ma bike loo leeyahay qof kasta meel khaas uu leeyahay bas abeetii way lacag hiiraa laga soo diray majaajar ma soo diray ma soo dhaqay hadda boosaas wax kasta wixii ma yamay boosaas waxa adan ku kala baraa budlaan waa maamul weyn budlaan waa maamul ma hadana qabiil waa qabiil kale budlaan maamul weyn waa Soomaali boosaas waxa adag Cali Saleeman qardho waxa adag Ciise Maxamuud garow waxa adag Ciise ma Ciise wuxuu adag Ciise Maxamuud wuxuu adag garowe Ismaan Maxamuud qardho dago Umar Maxamuud wuxuu adag Galkacyo waxaan way kala leeyin Umar Maxamuud boosaas ma saacada la socya dad kasta meel ku yuraa dadka kale taas waa qodob walaalay ma jirtaa dadka kale leena ka saaway singli awe arab saar awe inta ku ilowdo xasan maya iyaga population ka ugu badan ma jirtana meesha ugu badan dadkana waa la degan waa walaalo isla dego taa marka ana hadda wax iga dhaadhicin oo diga gadeysa marka u jajir hira wada gam xogey jajir taa wax u diraso ka yani ana wax aad iga gadeysa waxay tahay Muqdisho hawiyaal ay gadeertaa marka yaa la marka gudoomiyaha gobolka yahay gudoomiyaha maya gudoomiyaha gobolka haduu shakhsi maxamed suurmiya tiri tikal ma waa laakiin waxa Soomaali waa qabiil waa gudoomiyaha gobolka hawiyo looga dhiga maxay tahay yaa waa farmaaja ka dhiga xasan sheekha ka dhiga abdullahi ka dhiga rikas ka dhiga maxaa looga dhiga adduun soo lahayn ayaga waxaas dad looga keenay waaye maxay dir maxay u dhawis anaga rarno farxawin maxay u dhawis anaga rarno wax farbo of course waa saas de haqiiqda baqan waxaan raali cawada adiga iga raali ahaada walaalayaal hadaan kaftamay inkastoo waxaan aysan dhab ahayn oo kaftan nin wadiyiin waxaan hal arina rabaa ina ila qaybsatiin dhammaantiin waana qosl doontiin ogaada waxaa jirta dhaawacyo laga qaaday Muqdisho oo 200 dhow waxaa la geeyay Khartoum qisadan fiirsadaya kartuna lagii qaar waxa lagii qadar horta ma qadar waxa ay cun qabteen asar wax ma daawi kara daawadi fala badax ta ma istaag was suudaan ay geeyeen dawladda qadar laba arin ma meesha ku jirto dawladda ee suuudiga iyo kuweyt ee baqbaqbaq iyo imaraadka hal diyaarad iyo hal daawana oo soo dirtay etiopia daawana soo dirtay ugu dawladda etiopia ani cadaw kumii waa taageersan dawladda etiopia sababta ma taqaana etiopia waana ku dilay waana ku nooleysa laakiin arab kuma dhisho kuma nooley karto weyna ku dhisho ma baan taaska gudub maa wacyada baxay ee Khartoum tagay iyo kuwii Turkiga tagay ma xusuustaa Soomaalida in qaar ugeen laga yaabaa hadaan wasaaradda caafimaadka Soomaali aysan hal turjuban raacin ka war inte Khartoum kuwii la geeyay kuwii oo Turkiga la geeyay wakaal doona labada waa isku mid laakiin Khartoum ka hadalno ilaahay waxa marqaatiga wiilasha ardayda Khartoum jooga waxa cawada marka xaqiiqda ogaatiin ani isoo waxa Khartoum wiilashi la geeyay habri hooyooyinka Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed Khartoum loo qaaday diyaarada lagu qaaday Qadar ya haddaan hal turjubaan raacin ka war oo madaxa la isku galay ka sheekey arrintaas maya ka sheekey soo ma ka jawaabi kartiin anaa kaaga jawaabay maxaa ka jawaabay mabal raacin bay maxaa wax loo jawaabay ina isheegi haa waxaan ka jawaabay horta Khartoum waxa joogto arday arday maxaa ka galay dowladda tahay adaa mas'uul ka shacabka ardayda sheegis maxaa way arday ma shamaa imaan karto dawladda way arday dawladda wasaaradda arday madaxweynaha maraayo madaxweynaha ma eedayo raisul wasaaraha ma eedayo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya haday san raacin qof turjubaan ah ka waran ee carabti markay meesha tageen dhaawacyadi ya qali ya Soomaali istakeef akadaad muxuu sheego ya muxuu wiilashii ardayda Khartoum joogay wiilashii Cabdikaamil irin in la yiraahdo saaxiibkeya qeyr Allah siiyo 100 qof oo turjuma kaligiis
wiilasha ardayda ee Khartoum joogay badan yihiin kaalin weyn oo taariikhi ah ayay ka qayb qaateen. Haddaan ku dhaqor dhaawacyada hal habeen iyo hal maalin waxa iska jiifay isbitaalka wax u turjumaa la way. Kilid ma qaanuun leh isma qaan. Arma ma waasi qalan. Anta daqali isbi oo iska leey kilid ma qaan qof. Ma la raacin. Turkigan fiiri waa sidaas oo kale lama raacin. Hal nin fiiri laba ma aha. Arday ma aha diblomaasiyada siyaasadeed. Arday ayaa joogta ma aha. Wax arday lama joogto. Dowladda dadka ciidda ka masuula dowladdana ma qaadato dowladda Soomaaliya maanta oo la qaadato maxaa keenay qadar inay soo gurmato Itoobiya inay soo gurmato waay dowladda Soomaaliya diyaarad madaxweynaha markoo baxay diyaarada loo jaraa diyaarad special ku baxaa raisul wasaaraha diyaarad special ku baxaa shacabkii masaakiinta ahaay si qadar u soo gurmay diyaarada adiga ku baxdi masaartiin oo wadamada in ageysatiin sidee dad loo soo geeyay sidee dad loo soo karaa dad masaakiin oo kaliya ay wadnay go'ay oo xubnihii taranka go'ay oo qaarkood dhaawacyada qaar de wadamada Yurub waa aragtay waxa uu leeyahay 4 bil kadib waa dhimanaysa qaar saasi ahaayeen waa iska dhintay waa la qarinayaa isbitaalka ku dhinteen wixii isbitaalka ku dhintay lama sheego ilaad adiga ma qashay bal isbitaalka ku dhintay ma maqleysay sababtoo ah waa la qarinayaa wixii meesha ku dhintay laga sheekay anyway hadaan dowladdan ahay maanta oo aan turjubaan raaci karin kor wasaaradda caafimaadka dhan waxay qabataa marka hadii shacabku walaalaheen ay meesha ku dhimanayay al raaci waay wax turjubaan ah waxay dowladdu tahay maxay wasaaradda caafimaadka qabataa markii alle iga sheegayadi hadan kulli wada siyaasiinna la dhisoma marka dhibaatooyinka waxay tahay qof kasta dowladdu wuxuu sheegay jicil yahay dowladda ayda waxaanu noo sheegi kartaa waxaanu u sheegi karnaa aniga shacab oo afduuban maniga gacma laga haysto laakiin meel loo soo maray leedahay freedom maana aniga meel loo soo maray leedahay taabta facebook soo qaadada adiga hir shabeel ka badmay dhagaa tahay anyway taas waa dowlad taas waa arin qadar ee dowladda qadarna waxa weeyta ninki hal daqiiqo hada shacab Soomaali ah hal turkiga anaga u joogna ardayda turkiga oo dhan u maadcilna ardayda turkiga oo dhan u maadcilna aniga waxay sameeyeen arin weyn oo taariikhda xusid doonta ardayda turkiga maxaa keenay inay isbitaalada la jifaan dhaawacyada sababtoo wax turjubaan ma joogan dowladda laba kun oo qof carabi ku hadasho qaar turkiga ku hadla ciyaalka ah Soomaali la tobar ah ma la raacin oo ingiriis lagu hadla lama raacin oo carabi wax raaciya ma jirto waxaa lahay dhaawacan labada lagood eber waaye in adeerkiis ah halis raaciya waa la iska qoomiyey dadka dalays ma socda dadka isbitaalada socdaan ya u turjumaa shacabka iyo caafimaadka hoos waa loo diyaariyay dadki turjumaa maya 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 wax turki jooga ma jirto ardayda matiglan adiga waxa fiiri farmaajo iyo waxa ku dhacay qabiilada Soomaaliya inta ila farisaab adiga asdegsin ma joogin kula bentis bila asdegsin safaarad ayaa ku taala turkiga ee Soomaali leeda safaarada ayaa wax waliba hooshaas gasha hal mid ku xasuusinaya shiiq dowlad ma difaacaysa ma saadi shiiq umul boostigiis u dambeey maaragta waxa la soo dhigay shiiq facebook mulee ha shiiq umul boostigiis u dambeey yaa la socda mid qaran markay isbitaalada booqanay shiiq facebook mulee ku simaha safaarada ee maga Kenya Nairobi u fadhi ayaa la socday macnaheeda maxaa waa hawsha mar waliba wadan hadii wax loo diro macnaheeda ma in wax kasta la raaciyo ma adoo difaacaysa ku dhigaysina ma tuna asrigaysina Soomaaliya waxay safaarad ku leedahay turkiga ku leedahay turkiga adoo la maxamed suudaan safaarada ku leedahay dad markii la diro safaaradda ayaa hoosha dhameystirta taas mid ay noqon ka hoos mar soo yaa orni qofka kili go'a safaarada shiga isbaxay inta safaaradda u qabanaysto safaaradda safaaradda adoo ana ogaa inay safaaradba ka shaqo laheen oo taada ku yiraahay hata diyaaradda 3 saacadood oo soconaysa diyaaradda walaal raac qofka kilida walaal raac yaal raac macnaheedu ma ardayda suudaan ma iman leen ardayda turki ma iman leen ama waxa ku shakeeyda heri ardayda taas og ardayda ka jeebis hadii macnaheedu ma ahayn difaaca ka taaban ma walaal ma macnaheedu ma ahayn kuwa reeday ninka reeday intuu i joogaa kuwa kale oo dhadhara raaso yabe macnaheedu ma ahayn hadii wax kasto anaga aan rabno Soomaali ahaan inaan ogaano siyaasadda wadanka goorme qasnaanisa ma qasnaaniso ani waxaan hubaa boqolkiiba boqol in lagu daray dad caawiya ama u turjuma in waa jecel la qof oo turki jooga ama suudaan joogo in soo qabana live turkiga waxa joogto dhalinyaro Soomaalida joogto orag iyo gabdhale xaqiiqda markii laga hadlo waa ogay teeda kale tii hadii anaga maalin kasto oo keen aanaha gadaay keen mutaqaana isheek oo marfish ka fadhiya siyaasadda ka wada hadalno waa dhibaato booska okay hadda aniga adiga caawo rabno in aan farmaajo wax u sheegno qawoogan fiilan ku wareysan farmaajo maxaa aad u sheegay ma ku ma qalaayo facebook saddex life uu leeyahay saddex facebook uu leeyahay adiga war mayso urdu sanay wallahi oo billahi oo talla farmaajo facebook adduu ku jecel yahay war yaa soo qabanaa yaa soo qabanaa inta qodob ka sii gabagabinni kumti kumti wuli ma arni kumti kumti shees ma wadi tiga wadi qof kiro hal labiib ah yaa soo qabanaa gabdhaha Soomaalina tijaabinina bal qofki ka halka asli qali asli farta asiga dhacday arsi asli keenina ina meel ka qoto wiisa ka baqade dadka rabo uma jeedo in halka soo geliyo
لكن dadka reebina kor isoo fuulay fart soo taagan ee sawu gaano ana weeyno may la marki karaba may fart soo taagan karaba yaf ki raba in la soo wax fart soo taagan may dadka kor ma soo qabo karaani dadka hoos joogo ma karaanay asaga ayuu xulo facebook kuwana qaar weekena kor qaarna hoos u galiye anyway soo laga maayo inuu kugu cusub yahay waxa igu cusbeena social media ka jiray qof la rabo inuu mowduuca ka qayb qaato la soo qabto please farta kor soo taagsan ku soo qabano maya ma arki karaa farta soo taagtaan anino anaga ina doorto leeyahay ku wade adramaan oldon saaxiibkay oldon wuxuu leeyahay soo qabanaa bay qara waxa laga yaab shukubaan bas inaas ka wataan live soo gali garaato soo dadku ma taamul waxa lagu adaa fadhigaadano dhun goori man intan ka bixin marka waxaan rabaa qof aan ku soo gabagabeeyo laakiin aynu waa ogahay dad badan inay diyaar u yihiin laakiin kuwaas ayaa arki laana ma la arkayno mas laga markaayo intan la arkayrani adi markaas ay ku soo gabagabeen la soo caawdaya si diyaar sadaba si diyaar sadaysi suk abuu kara soo qabanaa gentleman yaa diyaar gowda wax laga yaabo inuu mas khuriska joogto miskinta ma soo qabanaa diyaar qofka markuu waa far taag la soo deegra law ya deeq ibraahim kulmiye de qofka hadu hal barqa uu waayo wara uu soconaya ila dadkii raasis ma nabaan ila qofki dadki raba ayaga ma arki karaan anaga that's problem neem arba qabanna qofku ugu dambeeyay tijaabinayna hadu qabo waayo nabadeen filan joogta ma waxa joogta ruushka filan la bakantay qofka ugu dambeeyay ee nasiibku saacido ayaan markan rabaa inaan ku dayo ciidan kii dhan hoos ku jiraan wallahi billahi talaa nasiib ma laha faylay life ku jirnaa heesta ugu dambeyskaan ma noo sheegtid ya heesta sadka ma u qaadaa intee soo bixin aad dadkaasi bartaane ma heesta ma madaxweynayn madaxweynayn maxaa waa madaxweynayn madaxweynayn miya ma madaxweynaha ka dhigay madaxweynaha anuu iyahay dadkan uu iyahay heesta ka hal dadkaada u sheegay madaxweynaha heesta la sii heesta sii shaqa aad shaqa ma shaqa aad ayra iska qaadata ayra iska shaqa aad walaali adiga ashur shaqa leeyahay go'saado ku nooshay ogow abstar kuma nool ashur beenta aad isarba wa shaqa ya kula wa shaqa bas ma wada ma qabta feena loo ogow wa shaqa waxa ku dirtay bas waa dhamaato dhamaato ayro akal dhamaan ya akal dhamaan بس انت ساعه كسو غبغبينا اكثر وحان ربا ما دام افنان تهي طبعا شعبك الصوماليين ور دد كان ربا ان سو قبطو سو قبلوا اي حدك الصومالي ستار وا حدك الصومالي ما حدك الصومالي ستار وا وين عينك ما انت كوما جرد انت جريمه انت وين جريا وكجريان جريا حدك انا 18 قفله اجيدي كرا بس بعدك ارك حدك خير 18 قفله اركرا والله حدك خير dijine awada saaxiibadeed qaaliga waxa laga yaabaa in qaar kood iga carodeen raali ahaada dahar cal soo koray dahar cal soo dahar cal soo qaba dahar cal soo wajif dahar cal soo wata dahar cal soo iska jacayl yaa goob soo galaad uu jiif ibni aad soo baa qofka soo masaxad ma saadam saad dahar cal soo dahar cal soo saadam bareed oo fadhiya saaxiib bareed oo smaad aras ka dhacay oo bareed barwaa weyn qofas baraad arooskii kama dhacay arooskii wuxuu ka dhacay Rotterdam digriyo ma ka geysan xirash ah xasil laba xasil leeyahay kanno laba ugu yar war saaxiib yaal waxaan idin ka codsan lahaa ama uurdaar in ka siin lahaa hadii laba xasil hadee ma la Soomaaliya wallahi wax fiican hadii ay jiraan inaan bini aadan ahay ani wax waaqirtaa dadka qaar wax ma qirtaan bini aadan hadaan kalmad xanaf qalleh ama aan mansab ehen ama aan qurux badneen ku hadlo waxaan idin leeyahay raali ahaada cizi iyo sharaf aan leedahay karaamada hadaan lahayd taageerasho dawladda aan xawaad uma gafin karaamada leedahay sharaf aan leedahay qiimo leedahay qaya leedahay waa idin jecel laakiin libaaxa xawaad libaaxa aamusan libaaxa iyo libaaxa aamusan libaaxa iyo ayaa fiican marka aniga waa ciyaar ma aamuso codadna ma qarsado waxa qabane kalsooni aad kugu sheegtaa banaanka la jirto kuma dhaho mareexaan iyo mursadana waa walaalahay waa garbahayga waana dadan u xiisi doono waana jeclahay inta kala Soomaali aan maanta ka hadlayna waa jeclahay ii noolaada thank you very much
عبدالستار ما دام الفنان كفيل أنت هاي ورطن مسؤولية يا ورطن صون لما جو مو تعرف هل هيس صون وأمريكا تتعود رمضان مريض مو تعرف هل هيس أو حربا إذا كسر قبل جويس أما هي راتو أما هات رات أما حرس راتو لما يلف ما يعني سؤال خمسة سؤال خلاص هاي خلايا أي أي سؤال خمسة دولة فرماش دلطة إلا حد هكاسة ويستكواي دولة ما أنتوا سايكراني ترامة ترامة فرماجو رحوينت وحكومه ماذا رحوينت وحكومه ما هذا ما ما مهر ما او حجرته سمبل لو شكه بدايه ما ما ورا حوالي يقدر مكاني حوالي على العجير عبد الله ينقري نين كوجي يلا سي علشان هنقري قف كا جعل انا حوالي حوالنا ايغا حناقين نين كانا بيش حوالك سو دشي بس عواد لو كدشي انكسو علي مدعوين اسكا نين كان انا هدا انا هدا ابدا يا مدعوين يسيربي ولكن لكن حوالي والله وجعل حوالي ودد ان واخ اسلو وداغنو وا قبيل جيسيال اه لكن مين كان حدا لا كفتم حوالي ها امالين ان حوالي دن نعبا يليرو كسلام يليرو كويس دبل دي والله بالله يليرو كويس يليرو ملحوا يليرو يليرو ساعي وا كبخي رواي ما ددكن ما بخي قاد والله هر مر يليرو دحايا يليرو والله فنانك كلية أنا من سنة فنان إنه يا ما أقولنا سببت واحد هاي الليير هرت أربعة كوسلام ولا الليير ما جمعنا كتورة الليير وفنانك سون ولي هيسي هر اللي بحقيقة ده مركل لكن عندك أنا أقول لك وسوكو بيه وصاحب ورهيسة هذا السوكو بيه يا سوكو جورمير ده الليير ده كاره حيوان الليير ده كاره حيوان ميت فكت نتفق خلاص هي سيس لكن الليير أنا هرت كل الليير فنان الليير حقيقي الليير فنان هدي الهرت أنا مستعجل صراحة اللي أنا حتى هيسا أولي ما خلنا حتى الليرة والله إنجليز بكو قال الله كاري أجبت والله بلا الليرة قصيرة تبقى أشيجا يوتيوب كورت أنا جا أنا هيستا دقيستو أيام هيسا عصمكين لكن وحن بقول كي وبقول كجعل قصر كأجنا دقيستو وحقيق قصر بندن تبقى سو بعد مرة سياسة ومرة قصر موتة أدوا باشال موتة تنقى فنقى عدينا نكنا سوء لي أدوا بحر بي الليرة يو حسو فريستي لايف RTN يقل شو يسجل مصطفى iliyar waxa dhahay ee sagal raasubood iglanno walaaba qiso ay u daaway igla ma xidhan taqaan niyo facebook ga iliyar laga sameystay waa run iyada run ka tahay anna waxa laga sameystay iglan show haajigeegi haajidi ala isku qurqurayaano dadka dhan tolkeego isoo wacayna dhahay waxay dhoyaan war haaji cusub sameystay 5 minute kora facebook la soo post gree dib kaas ka war dadka soomaa dibkeen ugu ayaan kora marka soo xirta qadi an dib igu ma yaa dib ku weesa kula wallahi wallahi أنا دبي وما يرد، أنا لا بدي بقول غيره كلا، أنا اللي يروح كورة حس تبي أساس اللي حاجي ده حاجي كلا ما استطيع، أنا والله والله حس ما استطيع ولا يا بركة، والله قصر كذا بس جبدي، ويا بتو، أنا بدي كلا، سجل مصطفى وعده ما، صدوا إللي، كلا يعني إجلنا واكل رجنا كلا عمر، إجلنا ماذا يحق أنا سجل مصطفى اللي هل أرنا كوها يا نو إنجليز كوا كبت بدرس نقدافنا يا نو سيفر أو كلها سجسان توستي دوا كلها يكوبا أنتو ناس سيفر الله كلها نكاد نكيا والله اللي رأى والله هو كتاجر سنا سعيد كده يا عمرا عمرا الله بدينا وحنا كده حد أكسيدنت لك ولا حلي أنا جي اللي يرى حد كوش شيء فنانين تسوى ماريد ما إيه لما تيجي تساحب إنجليز كذا كوا الله إنجليز كذا كوا الله موت أنا ده سبعين مني سيبكا تقولا ما فهمتني لا بد ان سكه بتكوت لو واسعيب لا بد ان اسكو بس سكه جامينو ما فهمتني اي لير ما اكو بيرنا اي لير هرتو وا كوميديان فنان كلي ما والله كوميدي انجليز ماكو كو هذا هاد الصومالي دينا بروبلم كجرت وحي تامت خانه قفك اسكو دو انو كو قسلسي وحبي كشيغان قفك وح صومالي ميل لو راه اي لير ما تاغرسنا صومالي نيكي هواري ما نولو ادي لير هرتو اي لير وا لير ما تاغرسنا اوف كورس قبل دوينو كو لا جوا لكن لا سعيا ديغان انا غدخاينا خصم اي لير وا كو امسنا صاحبكي لير اد ما كو سلاميا مشغولنا اغلا شو نو سلان نيروب اللي أنت أديك وارد ما كلا صح الله يسعد نيروب الفنان كنت أديك صورة له ويني وأود ما تسحب إلا يارا وراء كا كا ألبتن ألبتن كيسا كي ألبكا ألبكا كيسا كي ألك كيسا كي ألبتن هذي سك سك لك تبكى تصعبه اسبتالك قدم بيواشا كذا أما يسوي جوابتا إلا أنا بحشة أرغزي أهلا أحمد ما جراهي أبا جراهي
waxaan jeclaalaa dadka inaysan ku xadgudbin iyadana inay naga dhaafto isbitaalnimadan ani saasaan jeclaalaa wallahi haddii qof ehelkeeda ku jiro ilaah kugu dhaarshay hooyada xabiib maxamed maasan qofkasaa usoo gelaysa iyadoo jifto asugin hooyadan tal ehel hadee leedaha hala waari ani taasaan wallahi idin sheegla iyadana hadday adhow dhegaysan doonto oo life inta isoo doobna wiilkaaga camala ahay hooyada yaa macaanata wallah waa kaa xumaadaa dabcas sana tan inta سدد جير إذا لك رحنا سدح متعين لك رتابه نوال السلامة لما أنتي مرة بجوتين حرمت بتبادل أيام الله في إنك جسوا قد بينا البرامج كعوة أو مرتجلية كأهيت واسكوت دان لي أنت عن كده بأبستارو وحنش على الله هل هس إن يود فتيد ودتك أوسو قبل قبلنا أبستار والله هرت سومالي هس مرة بته سومالي هذه هس مرة تمارية أنا ربنا حل حنا الوجرة رمضان ميا كده عضو عركتي ورد باتوس ولا صدق سومالي وحوى إيموشن كده وسمول ديز هيس مين رمان؟ هيس يا رباح ليس موها ينسح سوماليو توصو فنانا بحورة دمان قدي توصو اسكوتير سدي هاد باكينة تاقدر اني تاقير ماي هل هيس يقولو فدي دواكا سدي هيس عوالة تاقير تاقير مولا سومالي هيس وحاقو رفتو سوماليو توصو هيس كلميست عوالة دي دقال كين تقول ما ذرت عوالة نيس مدقى شنو تاقير سنة هاي يا؟ واه تاقير سنة عوالة مدقى شنو هاي هاد قفك ما قولدو سعودة يا؟ محن كو قادت كان كو درت سبين هذا هاي قولدو سمياك يا عوضة ده ده مش بيقول دوزا ده مش يا عوال واه شيء اوكي اساس اساس عمرو انا شيء سنه هي سومالي توسو تنا بلا قوي توسو اسكوتير سداي هي حزبكينا تاغدارني تاغير وليغي مدينة كلا قوتا ليه عنيك قلبي جوجا أول ما حالك الحين مشان لو يقدر في المشادي هذيك أول حد منك أول مو إذا كده حين أنصر سنو قرحي ما من على جروا وبيسوي وحاجة جيستين إلا ما من أنا أول ما حالك هاي الشيء كأنيك أول آذن وفنان لجن أه وفنان لك أنيك وحنع بهاي متقنا هل من كارتا كارتا نلهم تصاني awale wa wil jibuutiyan ah soomaali ma aha awale oo jibuutiyan ma faladay no hes awale wa wil jibuutiyan ah awale wil soomaaliyeed wax sad qaldan adiga beena sad calanka jibuuti ma hawta wil soomaaliyeed awale jibuuti soomaali ma yaqaan ka sasa ka dhaxiri horta soomaali waa dad soo mugdal ma ahane awale wa wil jibuutiyan ah was awale wa wil soomaaliyeed okay okay marka soomaaliyeed rihanana gabar soomaaliyeed marka way ما يدري بس يقولوا قد جنتي ساس لا واحد نيجي دوا لكن تيل سومالي تيل ربون نروي به عوال وويل سومالي لكن ماشي أنا بقول أنا جبوتيان عمري أنا جبوتيان أنا جبوتيان عمري هذا نقول جبوتيان دارك أصلا كريج مركنه أنا عوالة وحن كويس قلت ألف كيس الحكم يا سوي عوالة وحن كويس تحل على شعبك سومالي ده حدا شو عيدين قبنا مقدشو نري سوق التين أكيد سوق التين وادي وين that's for reason why انتو محدري عمر هذا وهاي شو قبنا عيدا نركي على سوق التين قرش على الزقلي وكباق دارت صوبته وباق دارت أصلا أوجي هاي إلى إنه أوجي هاي أنا وأوجي هاي أرمك على جرت هرت وما عرفتي شيء هذا عوالة خورزة فنان وين واي ما يروح هاي فنان يروي لكن أنا واحد جدا هاي عوالة وجبوتيان جبوتيون كوج عليها كذي بوصوا ما نجي عليها لكن أنا غير جبانيسكا إلي بس أنا واحد جدنا هاي مع عوالة وجبوتيان أنا سو أنا ما غير جبانيسكا جدنا هو هذا مكوعة تذكر قارو مساكين نمبر كيس مو يزيد مع والله والله أنا نمبر كيس يزيد والله وادرت عوالة نمبر كيس أيوة كله كين جبا إيوانو دقيس ماك إيوان نسي هو يعني كويتاش إيوان كويتاش أربعة ريت كدقيس awale kayra jabanes wax yar kaarto yaqaana asoo jabuutiyan oo soomaali inuu jecel isku daya oo soomaali maskaxad inuu ka qabsado rabaano soomaali waa jecel soomaali waa sa min dalkiisa macan laakiin dalka waxa uu tirimay taas ku hubane saaseetan ani ma necbi waa walaalkii laakiin akhla akhli dhan ima soo galane akhla akhli dadka facebook wuxuu boqolkiiba 80 soomaalida dhimirka ma taqaana ayaa ku badan qofkii amaano waa iska jecel yihiin laakiin dib u eego ninkasta dalkiisa number 1 uu ah kadib waa dal kale adiga jabuuti soomaaliya jacsha soomaaliya jacsha kadib jabuuti jacsha isna saas wayno iyo waxba isku ka dayin oo hadda ma dhacay walaal iyo xusaade waa kugu dumay laakiin
هيس ودوبه يانو ننس دوبه وعا عواله عواله هداو عديد شرعي وحيه سماع عدا فوري عدنه هدو كان قبص سماع عدا فوري عواله انو حان كوش يجي اوكي هدا هالي هالي سوماليد مو اقع سند اللف كان مو اقع لف كجرني عواله انا ورا عم ترى نوعا عوال وفنان انا سؤال انا ما انا بوس وانقول شيء فيديو اذا ولا خاط غادي دورا عدي لقد محل حسين وسوي دورا وفنان اي ولا واحد نمبر كذا يمنين لايف كنا نسوق بجو احنا نمبر هاي يمنين ما واحد وبحنا لايف كنا نسوق انا بحنا سكو بجرو الهي اوكي والتا وعي التاريخ اكو علد والله ورمي سيدي ما روح كذا واحد واحد متى كنا عاد ما توقع كذا والله وقوعك الريزن اجرد يوم اه هسه دوبه ما كدينا على كفوزان غير يدير جه صاحبي يلعب في سي مسابح يدير جينا دمانتي وادي جعلاي وانا كفتمين عوالنا ويل ولا ويل ويل سوماليات وولال كين ولجن وسينجر وانا امسنا عوالي سومالوين سوماليه كلمه ودنبي وحي دن كفتن هاينه كلمه ودنبي سابعتها اسكو هيستان كسو قتيمينا كسونادا هيستان كسو قتيمينا هيس مرني كسونادا إلهينا سبحانه وتعالى وحن كبر يا صومالي قلوبته هسكو دالع سي قلوبته بقود برعد هسكو مريو دينتينا مسلم كان أكل منه لكن كان صوبنا أكل منه مرول بني عدو إيش الشيء ينسى ما يعقل بدن ولا لا من نهاي وحيدير جينا غير عفمات بس يروب هدؤ أيان إذن ليه thank you very much at all سوق هستم سوق بقبينن